madaxweyne hoygii xadhigii ay Soomaaliya noqoto dunidu maanta golki waa qayb ka mid ah hadalka ka soo baxay xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka wadaniyo is Axmed Yunis oo kulan warbaahineed uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa markii ugu horeysay ku sheegay inuu xisbiga soo cambaareynayo xadhigga xukuumadda kula kacday dhawaan gudoomiyihii warbaahinta asdaan kaybale Soomaaliland Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo 17 kii beeshan xabsiga loo taxabay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa kaasoo hadda ku xiran magaalada Hargeysa ku dhawaad 9 caanamaal inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeedada xadhigiisa qoyaha ayaa hoosta ka xariiqayn sifada loo maray xadhigga gudoomiyuhu ay sharciga baalmarsan tahay waxaan jecelnahay xaqeena saaka ka cambaareyno xadhig loo geystay mulkiilihii TV-ga Astaan TV ee Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo 17 bisha lagu xiray magaalada Hargeysa si qafaalasha oo ka baxsan sharci iyo qawaaniinta Soomaaliland marka koowaad aad baa ugu xunnahay xadhigga markii koowaad sifo sharci ah looma soo marin wax weeye nin maalgeliye ah oo dastuurka Soomaaliya damaanad qaaday dadka maalgeliyasha in xaqoodii xuquuqdoodu siiyo marka halka waxaad moodeen dastuurkii la jabiyay oo si qafaalasha ah loo xiray mulkiilaha TV-ga Astaan 17 mushi la xiray ilaa hadda oo muddo 9 caanamaal ah meel uu jaani cilib ku xiran yahay maamulkii markan wada xidhiidhnay shirkadda Astaan iyo eheladiisiba waxay sheegeen in meel alaala meel ku xiran yahay ayna jirin Soomaaliya waa dal dimuqraadiya oo dal dastuur leh oo xuquuqda dadka maal gelinaya dastuurka damaanad qaaday marka waxaad moodaa in Soomaaliya fool xumaanayso oo nidaamkii aan dawladnimada ahayn nidaam ka duwan dadka loola dhaqmayo geesta kale xogayaha ayaa sheegay in warbaahinta Astaan iyo gudoomiyaha la xidhiidhay dalka ay ku soo kordhiyeen waxtar horle waxaanay sameysay shirkadaasi shaqaawur bay sameysay dad badan oo Soomaaliya ka shaqeynayay magaalada Hargeysa oo ay ku kooban tahay wali dhaqaale badan oo soo gelisay cashuur bixiyaal weeyaan hadii ay dambi galeen anigu ma lihin dambi may gelin hadii dambi galeen sifo loo maraa jira waxaad moodaa Soomaaliya in xoog iyo awood la isku sheeganayo dastuurka iyo qawaaniinta iyo sharciga meel la laalaabo meel la iska dhigay hay'ad baa maamusha warbaahinta la yiraahdo wasaaradda warfaafinta hadii cid wax ka sheeganayso in wasaaradda warfaafinta ay dacwad geeyaan oo xeraarinta la geeyo oo loola xisaabtamo liisanka loola noqday sida TV-yada kaleba loola dhaqmo marka waxaan u aragnaa in dad gooniya ay target ka dhiganayaan institution-ka xogeeya Yunis ayaa sidoo kale si toos ah ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqay inuu dalka iyo dadkaba dastuurka ku dhaqo marka waxaan madaxweynaha ugu baaqnaa madaxweynaha dastuurka inay la ilaalisaadiga mas'uuliyaddaadi kubatay adiga dalka u dhaartay dastuurka u dhaartay dadkan u dhaartay ceeb bay ku tahay dad maalgeliye reer Soomaaliland in la qafaasho waxayna colaad iyo u imaanaysaa u keenaysaa colaad iyo cadaawad ganacsatada reer Soomaaliland mandaqada ka ganacsada dadka reer Soomaaliland Hargeysa Soomaaliland oo ganacsigood ma yaalaan mandaqadan geeska Afrika bay ka ganacsadaan Soomaaliduna ganacsigood waa isku banaan yahay marka inayna dowladnimada qabiil ka dhigna maaha dowladnimada inay ka dhigna way qaran ummadu harsato dadka reer Soomaaliya dadka kale jaarka mandaqadba ay harsadaan oo dastuurka damaanad qaaday marka waxaan aad iyo aad ugu xunnahay qafaalashada ku dhacday mulkiilaha TV-ga waan cambaareynaynaa sida ugu uqaadig baan cambaareynaynaa waxaan sheegaynaa inaan ganacsatada Soomaaliland cadaabad loo abuuro fool xumo ay ku tahay dalka in dadkii u dhashay meel kale lagu waxyeelayo marka ugu dambeyntii Yunis Axmed Yunis ayaa ku booriyay laamaha garsoorka ee dalka inay arrintani xadhigga gudoomiyaha Ilgaara ku eegaan waxaan intaas ku daray inuu saluug xoogan ka muuqdo shaqooyinka ay ummada u hayaan ciidamada booliska ee dalka waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha garsoorka iyo booliisku waxaad moodaa inay si ka baxsan shuruucda iyo qawaaniinta dalka uu yaalay inay u dhaqmayaan oo looranay qabo waran ma soo qaadan markii koowaad marka labaad meel ku xidhanayba lama garanayo waxa la sheegayaa warar ku sheegayaan inuu guryaha magaalada ka mid ah ku xidhan yahay waa khalad dastuuriya qofka 24 saac ka badan lama hayn karo wax maxkamad lama keenin cid gol dacwadeed u furatay soo dacweysay ma jirto dalku ma fawda dalku nidaam iyo dastuur buu leeyahay oo ictiraaf baan leenahay dunidaan doonaynaa dalku fawda maaha fawdada laga daayo oo dadkan suuqa jooga ee dadka iska xidhxidhaya ee aad moodid inay awooddii qaranka ay jeebka gashadeen umadda madaxweyne ka qabo madaxweyne hoygii xadhigii ay Soomaaliya noqoto dunidu maanta qol kaliya ku wada jirtaa wanaaga iyo xumaanta inaga baxaaba waxa weeye saameyn bay nagu yeelanay waxaan qorayay wax jaceyl ku diyaar su'aal hadda wax sheegtay inaad
لحیدان که شرکت این استان و بیزیسیت نه خیابان رو برای مسئول کسی انگلیس تا که این حسب غرب باتی نه حکومت دم اسکود دینا دوگاتو و یه حقیقی عدالت داده و خیابان کل حبه حکومت مسئول کسی ارتوال این خبر رو قطب استان های آنگو وحنا های اینستیوشن مدح بنان ولی راه دو معارض حافظی دولت اکسس ملیه نگل آن ورک دانان وذا شقينا نغمد حيسو خلد كود ما صحنا انغو حايد وحنا هي مدح بنان او معارضه او مبانديدو هيستا وحي خلدان انو صحنو ماركا وحنا اركينا كومونيكي بي سو سارن شركتو انغو باهيسين ورباهينتو باهي بلشودو دن اوغتahay كومونيكي قاسا وخ ولبا عدينيا اوغ دمبيتي وخا خسمدن هادلكان خوغايو كوسو بيغميو حريغا غودوميو هوي مودو كاسو وريفتي حكومه دون كا هادل يا سيدو كلي مامولكا استان كيبل او ور كاسو ساري حريغا غودوميها وخضر اسماعيل محمد خضر نمبال وركه مقبه هي عالمي بدا اصلا فور تي في هار جيزا مركزتا ملكستا يو وقت كستا بدا اصلا فور تي في كاس او ركو دمبي يا سوماليدا يا عالم كبا اس دخلغا اي دعيا بدا اصلا فور تي في سو كل وحنا غلسو اون كتان بره هيغا بولشدا سيدا فيسبوك يوتيوب يسو كل تويتر سيا دونو قطو قفكو قوه ريا ايدا ودا موقالا ديدا انسو قلنو فضلان سبسكريب سار جنبلا الهنريق برتيدا يوتيوب سيدو قلي لايك يفلو كلفو برتيدا ان كلان هاي بيجكا بدا عصتون فور تيفي وويلكا وحا اتبايسو